السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلامي دمانتين ولا لهاي أي هو بدا حاف ما تقبطان نم حسنتين ملك استاد شوكتان الله يدوكو حفتي كسو دواد الشانل كيغوانو النادية سيداتين مرة فافايا الحمد لله مانتا وحان فيديو أن لا صوت داها يو فيديو كي سكين كير كها يعني دي لقيب سن يما يون سكين كير كي يو حان استعماله انتانو فيديو كده قلين guys please like تسارة وشيكادي يوتيوب كي لغو يقاني فيديو كي انت بدن لايك لما ما سارتان سو ان شاء الله بدمي لايك رو حايدين كعطسان يا فضلا خحولا يا خارش يدي كمار ربطو فيديو كده لايك كي سارة اني غانا دير كلين بي كلين ليسا ان شاء الله بدمي لايك رين مركا فضلا I appreciation بدن بان يدين كسينا يا يدين هيا فضلا لايك تي سارة ان شاء الله بدمي لايك رين بعدين سكسو دو هذا channel again هذا ولا الله يكو هرات welcome back هذا ولا الله يكو سو بيرات هنا سيدو كلا welcome I appreciate each and every one of you إن شاء الله بإذن الله كريم ما أنتم حربين إنك هذا لا skin care كي مركا إن شاء الله بإذن الله كريم فيديو قد وكديران يا فيديو يدي هرا ما دام إن شاء الله بإذن الله كريم information بدنا ندلنا قايب سنايو ولا المركا وجوه رسا skin care وكبلو ده marka ugu horeysa ugu skinkaagu wuxuu u yahay skinka qofka binaadiga dadka badanaa wuxuu qaybsamaa inaad either inaad noqotid qof wajigiisu qallalan yahay dry skin leh oo subaxu ku yar yahay iyo subaxu ku badan yahay very oily skin kuna yiraahdaa oo very aad oily skin taho oil badan aad jir skinkaagu leeyahay iyo inaad combination taa isku jir oo qaybna aad wajigaaga qallayl ka yahay qaybna normal ka yahay ama oil yale yahay saddexdaas marka hore kala loo kala qaybsamaa markaad ogaatid ka aad tahay waxaad isticmaalaysaa wixii lagugu talagalay for example kala hadaa tahay dadka oliyada ku badan yihiin dadka oliyada ku badan yihiin waxaa lagu yaqaanaa badanaa uma baahdaan inay cream marsadaan oo jirku face code always oily buu leeyahay jirka kale okay marka oliyada ku badan yihiin laakiin face-ka marka ku badan yihiin usually ilaan jirka iyo qoraxda iyo waxaan dadka waxaa lagu yaqaanaa badanaa finan badan bay yeeshaan waxay yeeshaan in finan badan wajigooda kasoo baxo waxay yeeshaan inay finankii ay hadhow midmadow keenaan oo discoloration uu ku dhaco dadka dry skinka ah waxa iyagana qallayl wejigii baa qallala wuu jajabaa abaar baabeenii maalinka muuqata haddaanad markaa isla dadaalin oo aadan saliidooyin badan marsan oo kariimo badan oo seer marsan wejigaagu abaarba ka muuqanaysaa iyo bahalkii dadka combinationka sidoo kale dhinacna wejiga okay waaye dhinacna waa qallayl anigoo kale waxaan dadka combinationka wejigayga labadaa tisoonaha intaa la yirahdo very dry weye hairforka iyo meelaha kan okay baan ka ahay inkastoo aan weli u baahanahay inaan cream marsado laakiin aad uma qallana laakiin those two meelahaas waxaad mudda qodxo inay mudmudayaan weliba hadda sanadii ugu dambeeyey way fiicnaadeen oo alxamdulilah waa isbedelay maadaama seramkii ayaa wax badan iga caawiyey marka number one waa inaad ogaatid kaa tahay markaas ayaad waxaad raadinaysaa wixii ku anfacayay ama lagugu talagalay talabaad no matter what you do habeenkii wax kasta ha kuu qaatay laba daqiiqana ha kuu ahaatay habeenkii guriga markaad intaadan sariirta aadin wejigaaga mayd wejigaaga mayd ama dhaqadba kaad u taqaanid sababtoo even guriga haddaadan ka bixinad guriga maanta dhan ku jirtay cuntadii aad karinaysay qiiqii huurkii guriga dabayshii daaqada kasoo galaysay wixii o dhan ayaa wejigaaga galay waxaas inaad ka maydhid weyo habeenki adoo clean aad sariirtaad aadid haddaad banaanka ama soo shaqaynaysay ama banaanka aad u baxday pollutionkii jermiskii meelaha taataabatay hawadii duuleysay wixii o dhan baa kusoo galay soo no mare even xataa guriga maanta dhan hadaa ku jirta habeenkii 2 minutenaa ka dhigay habeenkii sariirta aadin adigoo wejigaaga clean kara daa waxa weeyaan beginning of ugu hordhaca clean skin fiican weeyaan ta saddexaad oo iyaduna aad u muhiima waxa weeyaan guriga ha ka bixin adigoon sunscreen marsan creamka loogu talagalay qoraxda inuu ka ilaaliyo ka difaaco fadlan ha ka bixin oo waxaan ilaahay ka rajaynayaa I hope in ay soomaaliya gaadheen oo soomaaliya qoraxdii iyo wejigii dadka madoobaaday iyo qoraxda in sunscreen la isticmaalo saddexdaas waa muhiim meel kasta aad joogtid haddaad soomaaliya joogtid ma garanayo in lahaa wadankii haddaad meelahan kale kuda kolba meelaha kan qurban casta waa laga helayo dukaama kuwada yaala qurban sidoo kale anigu aanu maraykan joogo baana marsan jirin sunscreen sababto maan aqoonin
ma aanoogeyn muhiimaadka uu leeyahay. Marka saddexdaas waa muhiim inaad ogaatid wejigaaga kuu ku fiican yahay, skinkaagu ku yahay, inaad wejiga habeenkii iska maydhid, habeenkii noomaara waxay noqotoba, iyo inaad sunscreen marsatid markastaad gurka baxaysid, winter iyo summerba. Qaybaa xataa waxay ku leeyihin hadda guriga dhexdiisa xataa markaad joogtid marso, sababtoo gurigiiba daaqadihii qoraxba kasoo galeysa. Anuu guriga ma marsado beeba alla caayay, de guriga intaan joogaaba way yartahay, laakiin guriga markaan ka baxay waa marsada. Mid boorsadaydu ku jira, midna gurigu u yaala markaan aroortii shaqada u baxay ama magaalada aadaya wan sii marsadaa. Marka kuwaas waa saddexdaa. Fiidiyoga kana wuu dheeraanayaa, soo walaalayaa la socda, maadaama information badan insha allah bismillah karnayno aan idinla qaybsanayo. Aniga markaa skinka waxaan bilaabay berigii hore, waxaas wejigayga horta weligay waan maydhi jiray habeen kasta, ma seexan jirin anigoo weligay cleanser karan, weligay cleanser baan lahaan jiray, wejigaan marin jiray, kareemo fiican waan marsan jiray. So alxamdulillah, xataa markaan yaraa dadku waxaa la odhan jiray wejigaaga maxaad marsa, anigoon makeup aqoonin, anoo waxba marsan, laakiin alxamdulillah wejigaygu always clean buu ahaan jiray. Laakiin waxaan lahaan jiray oo berigii dambe weliba igu soo badan jiray. Wixii igu bilaabay skincareka waxay ahayd wejigayga, waxaan lahaa sun damage, qoraxdii ayaa waxay ii yeeshay barabara yaryar oo madmadow labadaa dhinac. Marka waxay ahaayeen dhibco yaryar oo badan oo yaryar, laakiin kala durdurugsan, aan isku soo dhaweyn. Marka waxaan 2017-kii markii ay ahayd ayaa waxaan ka cabsaday oo oh my goodness, hadmay haaro igu dhigmaan. Haaruhu waxa weeyaan qofkii aan fahamsanayn waa goobaabin, dadkana Soomaaliya u badnaan jirtay oo goobaabin madow oo weliba special dumarka, inkastoo hadda halkay xataa rag leh sanka iyo halka kan quruxda ayaana keenta. Marka waxaan ka baqay inayba haaro igu noqoto oo goobaabin ay noqoto, inkastoo barbaro badan yaryaryar ahaayeen, laakiin waan cabsaday. Markaas ayaa waxaan la xidhiiray dermatologist. Dermatologist markaad la xidhiidhays ama dermatologistku waa dhakhtarada skinka ku takhasusay bartay, dhakhtarna sideeda markaad la xidhiidhays research samey raadi. Marka gabadha tani gabadh very good awayheed, oo xataa joornaalada lagu soo qoro the top of state kayaga, dadka ugu fiican skincareka markay noqoto geli jirta gabadh aada u fiicana. Marka wejigayga markay artay aan u sheegay consultationka, waxaan ku dhihi barbaraha madow ma rabaa inay iga bahogaan. Okay, waxay ku tiri wax weyn ma qabtid, laakiin okay, dawooyin bay isoo qortay. Waxaa jirta waxyaaba badan oo la sameeyo oo aan xataa markii rabay inaan sameeyo, muxuu mid baa jirta anigu sinjuro scrin iyo clear iyo wax magaciisa waan ilowsanay. Waxay igu tiri waxba kuma tarayo, uma baahnid bay tiri skinkaaga inta kale wuu fiicanyahay, laakiin waxaad u baahan tahay kaa adi ula timi. Waxaa kaloo jirta oo aan lahaa iyadanoo berigaha xoogaa anigu badnayn, laakiin markaa maan kala fahamsanayn, labada ahaayeen barabara yaryar oo madmadow oo yaryariisa, laakiin kuwaasi sun damage may ahayn. Dadka madowga ama brown skinka dadka la yiraahdo way ku badan yihiin, xataa Soomaali badan baa leh, dad badan baa leh, waa finan yaryar oo madmadow oo soo taagan, laakiin markaa taabatid waa dareemaysaa oo aan ahayn sun damage. Kuwaas oo xabad xabada oo aan badnayna waan lahaa, laakiin kuwaas imay badar garan jirin because maanba kala garanay kuwa aan ka baqay kuwan ay ahaayeen. Kuwaas waxay ku tiri waa la samayn karaa, laser baa lagu samayn karaa kuwa. Marka insha allah bidmillah kale video kale ayaan idinka samaynaya, iyagu waa very simple, dad badan ayaa qaba oo leh oo aad inoogu badan, especially dadka blacka iyo brown skinka, asianka iyo soma iyo african madowga dadka ah, taasaa another case kale weeyaan. Markaa waxay ku tiri waxay isoo qortay kareemo, kareemaha sun damage-ka ah, madowga madowga discolorationka baabiye, kareem kasta ay soo qortay aniga waxaanahay sensitive skin, waxay noqotay inay meesha igudugato intaas ilaa inta kaliya loogu talagalay. Intii sensitiveka aan ka aha markaan mariyo siraada dawadii mari ayay soo qortay, meesha guduud bay noqotay. Waa ka daya, waa cabsaday, waa waxaa waa u sheegaa imoobe, xataa bigjaraan ka qaaday ay red noqotay, waan ka daayay. Kuwa kale ay soo qortaa, kuwa kale ay soo qortaa, waxay shaqeeyeen waa waayay. Sun damage-kuna dhibka wuxuu yahay it takes time, sababtoo dhiib buu aaday, maaha the layer skinku markasta uu dhinto on the topki kaliya ma, it takes for xoogaa waqti bay qaadataa inay clean garoobaan. It's not like markaba huh, sida ka laysarka oo kale fiyar hadduu meel kaa saarayeen oo laysarka lagu gubo waa la jiidi karaya, laakiin kan it becomes part of skinkaagi. 2018-kii markii la gaaday waxaan yidhi no, this is ade waxna shaqeyn wayn, samarkiina soo galay. Markaas ayaa waxaan joojiyey, samarba soo galay. Marka dawooyin dambe imay soo qorin, because dawooyinkooda sensitive baan ku noqday, kareemadii dawooyin yaan oran kareemo, laakiin dawooyin ah loogu talagalay oo probably the chemical waxa madmadowga gooya ay ku jiraan. Marka waan joojiyey, marka arkay inaan sensitive ku, marka waxaan damcay, waxaan yidhi okay,
it has to be wax kale inay jiraan waxaan raadiyay waxna natural ama wax aan sensitive aan kan waxaan ogaaday vitamin Z-ga muhiimadka uu leeyahay research badan baan baray waxna balsaaday marka waxaan soo iibsaday on bilaabay dad yarka 2018 inaan bilaabay vitamin Z iyo serum kale marka labadii vitamin labadii cream oo sida ajibka ay anfacay aan rabay baachro iyo anfacay cream badan waxyaabo badan ayaan marka ka bedelay noloshaydii markay noqoto waxaan bilaabay inaan sun damage sunscreen kan isticmaalo no matter what aan consistent noqoto berigaas 2017 kii waxay laga bilaabay aakhirkiisa waliba waxaan bilaabay dhakhtaradii markaan ka tago waxay waxba ii shaqeyn waayeen waxaan bilaabay vitamin C iyo cleanser kale iyo xalay serum iyo kale kuwii ayaan waday wax laakiin waxyaabo badan ayaan soo marmaray labada shay oo aadka ii anfacay oo I cannot say enough iyo everything oo kale oo ii anfacday waan idinla qaybsanaya insha allah bidmillahi kariim qof kastana walaalo waxba u shaqeeyo aan qofka kale u shaqeyn mostly skin kaga vitamin C go everybody wa fa hatta mid hadda ku anfici wada ku kala ku anfaciya sababta vitamin C waxay sameysaa meelahi madmadowga jirka discoloration ka dad baa intan ka madow aniga kala halkan hatta wan ka madow jirka kala way ka madow tahay dad baa jira meelahan ka madow dad baa jira inda hostooda dad hatta waxa jira vitamin C inda hostooda la mariyo discoloration fink halkan ka soo bax marka bisha khayr kale week khayr kale uu noo yimaado finka waxaas madmadowga dhanba vitamin C ku goysa so vitamin C ga every woman supposed to have hada hada ragiba marsado ibsada laakin woman every woman in a history of vitamin Z sababta uu clean granaya which going to discoloration bu yelanaya hadaynu dumarna wajigaagu u isbedelaya age ba imanaya dal ba iman anything is going to age alhamdulillah wa okay hayimad laakin gracefully inaad qofku u gaboobo ba fiican hadii laakin wajigaaga aadan take care garayn HQ nuu kugu soo degdegaya wajigaagana uu dhimanaya hadhow tan waxay qaadanaysaa long time aad bilowdid aniga sun damage kan haddaan berigan yaraa teenagerka ahaa sun screen bilaabi lahaa I'm sure inaan waxaas igu dhaceen laakiin it was too late markaan bilaabay anigoo naag weyna waxba kala garanayn intaasoo dhan igu soo dhacaysay wajigaygii madmadow yeeshay laakiin haddaanan berigii bilaabayna I don't know how to see marka walaal qof kasta waxba u shaqeeya labada serum laakiin oo weli wajigayga ama skinkayga wax badan ka bedelay waxa weeyaan waa labada tan waa vitamin Z iyo kan sorry labadaas shantii sanadood oo ugu dambeysay waa isticmaalay I think 2018 kii baan bilaabay labadaba ta waa vitamin C waa waaragi caadiya vitamin C qof kasta adduunka way anfacaysaa fiiri waa biyo biyo weeye markaba isgoos yacni biyo maaha laakiin waxaan ka wada waa very bahalki waarari marka skinkaaga markaba way galisaa marka waxaan sameeyay aniga labadaas ma joojiyo waxaana marka ugu horreysa waa consistent waa inaad muddo wadid marka ugu horreysa ma shaqeynayso ama natiijada rayda way ma arkaysid marka at least waa inaad sugtid 2 weeks 3 weeks 4 weeks I mean waad arkaysaa isbedelka laakiin rayd away wixii wuu ma noqon karo alxamdulilah marka aniga runtii barabarihii madoobaa hadda kaas dhinaca kan raydkii soomaaliga waa fuubinaya ayaa waxa ku xabada ku yaal yaalan weli laakiin wixii kale waa dhammaaday dhinacan I don't think maybe one wax ka badan wejigaygi very clean buu noqday maasha allah awalna inta kale ay dhibaysay intaasay ahayd laakiin completely si fiican ayay wixii uga dhammaadeen weli waan leeyahay xabad xabad laakiin ima baadar karayso sababtoo ah waxa weeyaan it takes time I don't know gortay noqon doonto laakiin ima baadar karso maadaama waxba aanay igu soo kordhayn ayadina sii dhamaanayso alxamdulilah marka waxaan sameeyaa labada tan aan marsada tan vitamin C gi weye dad baa waxay sameeyaan 7 days kaba isticmaala hadday ku shaqeyso okay good shaqey way marwalba khasaare maha faa'iido weye it will be nice waliba haddaad isticmaashid aniga marka laakiin ma isticmaalo waxaan isticmaalaa tan tan waxaan isticmaalaa talaadada khamiista iyo sabtida saddex habeenki kaliyana la isticmaalaa mondayda wednesdayda iyo fridaydana tana isticmaalaa tana waa tan cudartan waxa ku jirta 10% oo ay deganaytan tahay
waxay kilin gareysaa iyadu markaa tan dheer skinka skinkeenu wuu dhintaa skinkeena markasaa u taabataan soo ma dareentaan qalayl qalayl iyo adeyg aniga kaasoo dhan bay dishaa oo deer skinka ayay xayuubisaa aniga wejigayga saa markaan u taabta aniga babyga isku mid baan unay ilaahba maasha allah smooth sababtoo deer skinkii dhanna waa dhintay markaa wejigaygu wuxuu noqday smooth ma jajabo ma qalalo amin wan daray wan istiwan dareema of course laakiin sidii hore si aan u dhaweyd maahayn berigi hore haddaanan saa krim umarsan waxaad mooda jirta in qodxayali gelgelinayo xata alxamdulilah sometimes anigoo weysaysan xataa ma marso laakiin still lotionkayga waa qaataa boorsadeeda shaqada mid baa ku jira anytime waa marsadaa because i still daray waanahay so i need saliida laakiin chocho malihi adadayg malihi wejigaygu waa very smooth sababtoo ah labadan aan ismariya tan markaa waxay ku fiican tahay wejigay dishaa xataa mid kalean rabay hadda inaan dor ku bilaabo waxay dishaa deer skinka wejigaaga dhan smooth bay ka dhigaysaa tan markaas tanna saddex cashaan mariyaa saddex habeen tanna saddex habeen baan mariyaa waxaan sameeyaa habeenkii markaan maydho wejigayga ama aan dhaqo intaana seerumka ogolen let me tell you exactly waxaan sameeyaa step by step marka ugu horeysa caawo kale hadda somaliya kama marsani hadhow musqusha markaan galo waxaan sameynayaa bahashaas barariga ah waxaa la yidhaha take the day off waa barar waad aragtaan saliid saliid weeyaan waa ka gacantayda markaan mariyo yuse taasaan wejiga mariyaa indhaha wejiga dhan baan mariya intaan farteeda saa ugu qaada saasaan ugu masaajiyay waxaa makeup ii marsan oo dhan melted bay noqdaan saasay usoo dareeraan markay soo dareeraan warqadaa yar ayaan isticmaalaa oo makeup removerkan ah haddaad arkaysaan aron wejisayr uu yahay oo nitrogenka anyta aad u baahatid kaas xabadaasaan mariyaa wejigii indhihii waxaad moodaa wixii makeup alla dumar maxaa hawleyna haysata wixii makeup aan mariyo dhan taasay soo raacaan haddaad rabo haddana mar labaad xabad kalean ku celiya lakiin saliida hal mar keliya mara wixii oo dhan baa isku noqday melti garoobay waa kasoo kelin garaya kan haddaadan haysan ama aadan rabin inaad lacagta quudid i think $4 $5 wey target meel kastaa laga hela walmartiga twelka yaroo wash closeka mari markaan taa mariyo oo wejigii aan ka maydhay makeuptii oo dhan waxaan kaloo sameeyaa intaanan weli cleanserka ku maydho ama cleanser ku maydho bahashaas oo indhaha kelin garaysa ayaa waxaan geliyaa intaan saa u ruxruxo bahashaas yar baan geliya waan soo qaadaa indhaha halkooda midmadooga bahalka eyelinerkii wixii intii ku hadhay oo dhan baan kelin garaya sababtoo ah beri hore articaal baan ka akriyay naagay ka galeen indhaha waxaa madmadow indhaha hoostooday kaa galeen very risk weeyaan gabadhaas blan inay indhala-aan bay ku dhawaatay taasna indhaha dhan waan kelin garaya waxaan jeclahay anigu habeenkii markaan sariirta aadayo inaan hal makeup oo yar igu oolin taa markaan mariyo waxaan ku maydhaa cleanserkan waa kii wejiga lagu dhaqanayay cleanserkan qof kastaba wuxuu isticmaala aniga maadaama aan duray ahay waxaan jeclahay kuwa markaan wejiga ku maydho aan daray iga dhigin oo aan ixayuubi qaybba markaad saa wejiga ugu maydhid waxaad dareemaysaa wejigii dhan qallayn oo waxaad mudda saaliidii dhammida jir ku jirta inay kasoo nuugeen marka kuwaan isticmaali jiray beri kuwaas ah laakiin maasha allah kan markaad wejiga ku maydhatid waxba ma dareemaysid uskagii oo dhanna wuu kaa dhaqay waa very gentle marka eshiyan baa iskale anigana runtii waxa eshiyan ku sameeyaan oo dhan aad baan u jeclay xataa kuwa ka labadan kambani labadaba waxaa la eshiya kambaniyaal eshiyan oo laba different kambani ayay kala yihiin laakiin waan jeclay waxa reerahaas sameeyaan reerahaas wuxooda kemikaalna kuma jirto qeybba xataa feegana oo laga sameeyey iyagana da waad aragteen oo cidda cidkaas iskin qurux badanna ma jirto so i love kambaniyadooda skincorkooda aad baan u jeclay uga dambeeya kan iyagaa iskale idonno hadda almost maybe eight months miyaan haystay sefora waa laga helaa wax kasta waa laga helaa waa saabuun waa liquid firi waa ka saasaad beer baad ku marinaysaa waad ku xubaynaysaa waxba kuma yeelayso that's the things aan ku jeclahay tan markaan wejiga kaga maydho oo wejiga aan maydho oo everything oo makeuptii oo dhamid aan ay dhammaato biyihii wejiga intuu qoyay berigii hore waxaan samayn jiray shukumaan baan marin jiray waan qalajin jiray ha marinina
shukumaanku number 1 bacteria ku jirta shukumaan maanta dhan ka yala wajiga aan maanta dhan mayday bacteria diba ku noqonaysa secondly beri hore waxaan akhristay ee gabadh dhaqtarada oo dermatologista qolada skin ku ay qortay oo tir wajiga markaad maydaan haqalajinina sababtoo ah tir wajigu isagu wuu haraaday iyo biyo u baahan yahay marka markaad biyihi ku maydeen biyi haqalan maxaad u la cararaysaa oo qalajinaysaa marka dad article xajiiba berigaas sidaan markaa u akhriyay xataa markaan weesaysto meel kasta aan joogo wajiga markaan habeenkii meero intaa moon cadayda intay qallalayaa ma jawlahayga kalaan qabsta waan u daayaa biyihiisi wajigu isagu u luqo beriga hore laakiin waan kalin garay waan qalajin jiray marka wixii bakteeriyadii iyo wixii aad ka dhaqday wax ka daran baa ku noqonaya soo ma dhaqo sidii saan u daaya markuu u qallalo labadaan idin sheegay baan habeenkiiba kiisa mariyaa hadba ku yahay ama kan hadday saddexdii habeen tahay haddii kalena saddexdii habeen oo kalena kan markaan habeenkii midku u yahay aan kiisa mariyo uu igu qalalo 5 minute 10 minute hadba intaad doontid waxaan waalig wariyo markaba wajigaaga uu gelaya waan jooga ninka aanu aadka saaxiibka u nahay oo aanu best friendkayga waa kanisna serumkan I love this serum wajigiiban ba iskaga beeg serumka kan maasha allah serumkan waa very amazing haddii laygu yiraahdo naadiye meel abaaraba lagu geynayo wax kalena ma qaadanaysid hal sheeba lagu ogolyahay this is the one aan qaadan lahaa waa ka jelwe maasha allah waxaa isaga dhan magaciisa waxaa la yidhaahdaa night advanced night repair baa la yidhaahdaa very Estee Lauder baa iska leh aad u cajiib weyaanu 100 years malaha jiray kaasaan ka kormariya kuwii kan markay qalalaan kan markaa 7 days a night waan mariya habeenna ma dhaafo hadaa arurti waan mariya haddaan waqti xusuusto habeenkii markay kaasi uu qalalo kanan ka kormariya cabaar baan u daayaa wuu ku qalalaysna markuu ku qalalo berigii hore maadaama habeenkii aniga aan nahay very dressed waxaan jeclay cream oo riyaal habeenkii inaan isticmaalo boqol cream baan teeray garayay kan mid ka aan always go back to waa kan baalkan very qaali weeyaan creamka kan xabada yar 1 ounces weeyaan 190 weeyaan markii ugu dambeysay hadda wiiga dhamaad uu maray waxaan idinka tusumahayo kan laakiin badanaa winterku kale habeenkii kaliyaan isticmaalaa maadaama habeenkii aan jeclahay inaan saliid olyale ku seexdo markaan saddexdaa labada serum aan iska daba mariyo oo wejigii xoogaan bahalkoba kan ayaan ka mariyaa habeenkii hadda markaan haysto winterka oo kale haddaan haysto aan haysto hadda ma haysto hadda ka aan haystaa waa kan isaguna maasha allah mekan wakii indhaha waakan kan aan hadda isticmaalayaan haystay labadii saddexdii wiig ugu dambeysay maasha allah isaga laftigiisa very amazing way the same company Estee Lauder weeyaan very very good way wallahi aadan uga helay beri horna waan isticmaalay maasha allah wejiga dhan yuud waxaasaya baa la yidhahdaa amazing weeyaan maasha kan aan ka kormariya bas habeenkii saasan ku seexdaa habeenkii waxaan seexdaa mid kale ha ilaawina indhihii hoostooda iyaga laftigooda age ba gelaya nutrition bay u baahan indhuhuna wejiga iyaga kasii daran waa number 1 waa very delicate aad bay soft u yihiin waana meesha ugu horeysa oo aynu markaynu daalanahay laynaga garto camanka iyo meelaha kale iyagaan waxba ku gaarin indhaha hoostoodii ku tutuumayaan ku gudanayaan habeen haddaad soo jeed marka indhaha laftigooda nutrition way u baahan yihiin iyo nourishment inagu laakiin waynu ilowna marka waxaan isticmaalaa labada tan barmarba midkii aan habeenka damcu marsadaa kan wuu fiican yahay wuxuu ku fiican yahay waad ku masaajeynaysaa waa jel isagu yalyalo oo kale waa ka habeenka kale iga qabato aan haysana kanoo isaguna cream baan isticmaalaa I like this cream isaguna very thick waaye wuu adag yahan ka wadaa cream adag waaye intaa yar baad marinaysaa weligiina indhaha hoostiisa berigi hore halkaasaan marin jiran kasa indhahayga geli jireen markaasa habeenka dhan indhahu cuncuncun lama mariyo waxaa la mariyaa ishan lafta halkaa ku taala boonkaas baad saa umarinaysa hadhow iyagaa durkaya ishaa soo nuugta kaas waa ka maalintii day timekii waxaan creamka aan isticmaalaa special summer timeka waa kan I love this creamkan isagana waa very light laakiin oily ah marka ogow iyaga laftigood waxay kala leeyihiin oily skin mid ahbaa jira mid dry ahbaa jira kan waa kii normal iyo combinationka ahaa very light waaye maaragta laakiin maasha allah oliyo fiican buu ku siinayaa the day timeka kanaan isticmaalaa mid yaro haafa borsadayda igu jira shaqada
markaan shaqada aado nuuseesto iyo meelahaas marsada ee kana guriga soo kan day time kan isticmaala badanaa habeenkii ma isticmaalo habeenkii haddaad isticmaashidna okay waaye laakiin ani waxaan jeclaa habeenkii kilim xoogaa yar culus waxaa soo hadhay intaas markay wejigii noqoto afkii baa soo hadhay wejigii qoortaha ilaa wali sidoo kale kariimadan markaad marinaysa intii yareedoo kaasoo hadhay aad gacmahaaga markaasa umarisa ha ilaawin qoortaha ilaawin qoorta mari gadaal qoorta dambe dhinaceeda mari iyagana qoorta laftigaad jacayl iyo loo fay rabtaa marka waa inaad iyagana kariimada wax ka siisid ha ilaawin waxaa soo hadhay dibnihii dibnaha iyaga dibnahu wayna qalalaan wadankeeni badanaa waxaa aniga hadda qurbeyntan jooga weli ma arkin laakiin wadankii waxaad arki jirtay africa iyo dad dibnihii dildilaaceen oo qurfu kurtay waxaas waa abaar dibnaha wiikii allah ka dhigay habeen ha ka dhigto ama laba ha ka dhigto ama every night haddaad untad ka dhigay sabtiyo waxaad marisaa anu kanaan isticmaalaa maysis baad ka helaysaa haddaad joogta sefora haya nuristomba haya kambeniga laftigiisaad la xidhiidi laakiin you don't have to even inaad isticmaashi tan waa taa waas waxa weeyaan waa waxay isku daran cusbo iyo diirkay ka qaadaysaa diirka dry dead skinka bushmaheena ku yaallo oo qalalaya bay ka qaadaysaa tan you don't have taxta inaad garanto waxaad samayn kartaa haddii aad cusbo haysad cusbo weyn wada haysana cusbo iyo sankor yar isku dar iyo coffee haddaad rabtid saddexda haddaad isku dartid ama labada mid kamida coffee iyo cusbo kaliya coffee iyo sankor kaliya haddaad isku darti saliid yar ku darid ama biyo yar gacantaada saa ugu qaad habeenkii saa dibnahaaga ugu xog deer skinkaasaa ka go-aya waa kuwaas way aada si fiican bay u kalin gareeyaan kabacdi intaadan seexan wax mari aniga waxaan mariyaa oo anaad u jeclahay bahasha tan mas lib mas baa la yidhahdaa you don't have to inaad gadatid faasliinteeni sharafta badneyd haddaad haysatid meel kastaa laga helay soomaaliya waa tii buuxday africa waa tii buuxday hadda walmartiga meel kastaad ka hela waad ku doola soo gadataa dibnahaaga saa u maray habeenkii markaa seexanaysa dibnuhu nolosha muntay u baahan yihiin haddii kale hadhowto maalintii markaad libstigti martibtintiyo saa u dildilacsan baa ku muuqanaysa waxa weeyaan foolxumay noqonaysaa dibnihiina laftigood waxay u bahan yihiin nutrition waxay u bahan yihin noloshmuntii marka iyagana fasilinta keliya u baahan alxamdulilah habeen maalinta sundayda soo hadhay maadaama aan 6 days kaa mariyo sundayda labada seer midna ma mariyo waxaan mariyaa waxaan xuma mariyo sundayda bahasha tan oan hadda iyadana isticmaalaya almost 6-5 years baan umaleynayaa waa budabuda waad aragtaa markaan saa u ruxo gacantaydan ku shubtaa waa idin soo qoraya haddaa u baahan tihiin bahashaas almost 6-7 months way haysaan umaleynaya gacantaadaad ku shubaysaa biyo yar baad saa ugu shubin iyadoo dhanxun bay noqonaysaa wejiga 1 minute ka badan ma marasa 1 minute baad wejiga saa ugu mayraysa ugu masaajin ugu deer skinkii dhanaaba isaguna bum noqonaya wejigii wuxuu noqonaya habeenkii so smooth kabacdi haddaad rabtid mas ama isaga ama maska habeenkii masyada waan kala bedbedelaa dhowr mas ayaan marsadaa waxaana dadka jecel inay wax teritaragare markaa midaan jecelahay markaan helo ama laba kuwaasaan ku noqda kan hadda dhowaan baan soo gatay hadda almost dhowr brood baan istaqfurnaa isticmaalaya waa markii ugu horreysay laakiin aan gato instant detox baa lagu fiican yahay maasha allah sundaydan marsadaa like 6-15 minute meelahaasaan ku haya waan ka maydhaa markaan ka maydho waxaan mariyaa serumtayda hadhowna looshinkayga caadiga ah baan mariyaa serumta labada habeen sundayda wax ma mariyo kan serumtan keliyaan mariyaa marka insha allah bismillaahi karim waa kaa skin carekayga waxaa soo hadhay the only things keliyaan idinla qaybsanayo hadda hadhay waxaa weeye fiiri hadda halkaa fin baa iga soo baxay finkana waad garanaysaan dumarkeena weekeni khayrka qabay markuu inoo yimaado wejiga harmoniskeena dhan baa kacsan finan baa dadka kasoo baxa qaybbaa gabdhaha kar kasoo baxa qaybbaa caman kasoo baxa maasha allah waxaad samaysaa haddaad kan awoodid sefora xataa lagu gadaa aad ayuu aniga ayaan faxay saasaad isku ruxruxaysaa qtubkanaad soo qaadanaysaa waa daraysaa meeshaasaad saa u marinaysaa wuu nuugayaa caawo saasuu nuugay aroorta waxaan soo kacaya kiyo shuuqay oo isku garooray meeshiisii laakiin tuujintii iyo wixii madmadow buu yeelani even xataa hadda hadduu madow yar yeesho madowgaas wuu ba-aa redaway ma qaato wax badan haddii kalena beri ma waxaan samayn jiray mar aan sameeyo oo isku dayay laakiin ma ka helin tuud aynu afka ku ilkaha ku cadayno in yar kasoo qaado sidoo kale mari intaad guriga joogto ku joog isaga laftigiisu wuu soo nuugayaa ha yeeshee
anigu waxaan ku nacay kaa habeen baan habeenkii markaan ku seexday wuu qallalay aroortii waagu markuu baryay aan siri saas ka dhe meeshi oo dhan buskinkii lasoo kacay soo meeshi waxay noqotay meel weyn oo guduudan oo dhiig yeelatay markaa I don't like it haddaad laakiin guriga dhexdeeda maalintii markaad joogtid aad marsid it will be nice marka insha allah bidmillahi kariim skinkeerkeedu waa kaa wuxuuna walaal waa consistent aniga ma bedelin wax waan ku dartaraa laakiin labada saddexda shay oo aanan labada aanan bedelin last 5 years waa kuwa wax kaloo dhan waan bedelaa wax waan ku dartaraa waa kan soo waa kan kan xataa marmar baan u gooya oo mid kale kan xataa marmar baan intaan u gooya mid kale serum kaloo anada kimberi kale leeyahay kusoo qasaa oo haddana isagay ku noqda oo waxbaan isku mixi karaya laakiin labada never ma joojin aan 100% waxaan aaminsanay wejigayga iyo madowga waxaad bi'iyey wejigayga clean ka dhigay smooth ka dhigay waa labada shay iyo kareemada aan marsanayo marka insha allah bidmillaahi kareem wejigaaga la dadaalo special gabar haddaa tahay facekeenu waa hordhici qofku okay waaye waynu gaboobayna taa ma celin karno waynu duuduumi taa ma celin karno waa isbedelayna taa ma celin karno laakiin wejigaagu yuu kaa halaabin maxaa wejiga markaa halaabiya wejiga waxaa halaabinaya adigoon faraha ku hayn oo dhaqaalayn iyo adigoo dawooyin iyo balaayo baas marsaday marka insha allah bidmillaahi kareem wejigiina la dadaala skin kareka wax kaleba lacag ha u quurina laakiin skin kareka lacagta isaga quura wax fiican oon ku afaaya ee khasabna mahayna qiimahu wax qaali aad gata whatever kuu shaqeeya adiga shaqey aniga when it comes to skin care iyo cunto labada midna lacagta kale ma lix jecloodo wax kale waa kala lix jecloonaya haddayaan igu khasabto laakiin skin care I wanted the best skin care oo jirkayga wax taraya qofka markaa muhiimaha qiimaha waxa muhiima wixii isaga u shaqeynaya wejigiisa marka insha allah bidmillaahi kariim haddaa wax kale igu dhaartan even timahayga xataa struggle weyn baa la garay timahayga xataa way iga xumaadeen berigii hore itook long time bay igu qaadatay timahayga inaan iyagana hagaajiyo marka insha allah bidmillaahi kariim maalin kale ayaan video kasoo duubayaa timahayga wixii aan ku sameeyay siday ahaan jiraan hadda say yihiin struggle-gii aan la soo maray waxyaabihii aan mariyay marka wadamada tan dhibaatada taagan waxay tahay qofkii wuu isbedelaya harmoniskaaga waa isbedelaya cuntooyinkaad cusuunaysay waa bars dhalinyaro haddaa tahay waxyaaba dadtimaad waxmarinaysa halkana wax waxaasoo dhan damage bay gaarsiinayaan marka wax kastaba waa fara ku hayn wixii kimikaalana faraha ka qaad muhiimadu waxa weeye jirkaaga iyo timahaaga haddaad ka ilaalisid wixii kimikaala it may take time laakiin haddii aad faraha ku haysid way hagaagi doonaan aniga taas lagu garan karaa marka insha allah bidmillahi kareem another time kalaan ka hadlaya waxaa kaloo jirta sometimes wednesday ama friday insha allah markaan waqti helo maalin baan idin tusaya waxaan isticmaalaa oon use kareya huruud keliya maaha alaabo badan aan isku dartaray berigii hore huruudda sensitive baan ku ahaa ma marsan jirin laakiin dhowr sano ka hore ayaa gabadh maasha allah oon faransana ilaahay khayra siiya baa ii sheegtay waxyaabaha lagu dardaro wax baan ku dardaray aniguna hadda waxyaaba kalaan sii bartay alxamdulillah wiiki hal mar baan mariyaayo unbelievable maasha allah waa idinla qaybsanaya iyadana waxyaabahan ku daro idinku waxaad igu dhaartan maasha allah waxaan waa channelkan waa educational waxbaynu isku dhaafsanayna marka insha allah bidmillaahi kariim until next time khayr ayaa idin rajeynaya videogu hadduu dheeraado ama inaan kala gooyo laba video ka dhigo bar one and bar two insha allah bidmillaahi kariim until next time khayr ayaa idin rajeynaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu fadlan waxaa idinka codsanayahay ilaa wina likta sheerta iyo subscribe please insha allah bismillahi kareem assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu